kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kula wacan daawadayaal qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxa kamida madaxweynaha dawladda Puntland oo safar shaqo u jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland oo garow kulan kula qaatay safiirka dalka Yemen u fadhiya Soomaaliya. Wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dawladda Puntland oo shaacisay in 29ka bishaan uu garow ka furmayo shirweynaha kalluumeysiga Soomaaliya. Golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo warbixino ka dhageystay gudiga madaxa banaan ee xuduudaha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan intaan ku guda jirno warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dawladda Puntland. Saacadaha warku hawada ku jira waxaan la socosiin doontaa anigoo Suweys Kacayta. Hase ahaatee, gugoo noo soo urtiyay hilaa oo galala ciyadii bulshada wawguul rabiye gaddaa waxa noola siman ogow waa Golden Star oo agabka aad goobaysaani isagu gudihiisa yaal. Golden Mall waxa aad ka helaysaa moobilada noocyadooda kala duwan sida iPhone, Samsung Galaxy, qasaaladaha, shaashadaha TV-ga, qaboojiyeyaasha, tag iyo chip. Golden Mall qaybta supermarket-ka waxaad ka helaysaa shopping-ka noocyadiisa kala duwan sida kareemada, saliidaha, tinta, shampooyinka. Golden Mall waxa uu ku yaalaa magaalada Boosaaso kasoo horjeedka Hotel Chuba. Ma wixii faahfaahinta dheer kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda Taran Oil waa shirkadda ugu weyn ee dalkeena keenta olyooyinka, waxaana idiin haysaa olyooyinka Fisco iyo Castrol. Olyada Fisco oo loo isticmaalo gaadiidka batroolka ayaa leh quality aad u sareeya, halka olyada Castrol aad u isticmaali karto gaadiidka diesel-ka ama naaftada. Waxaana olyooyinkan soo saartay shirkadda British Petroleum oo ka mid ah saddexda shirkadood ee adduunka ugu horreeya dhanka olyooyinka gaadiidka. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Caanaha maamila ubadkaynu dhalaynayo wax dhallaanka la siiyuu dhuuniyo dib u qaato naaska hooyo u dhaama. Dhaayaha lama saarin ee dhahaya aan iska dhaafee mid kala dhinac taallo. Naaska hooyo ku dhowo iyaga u dhigmaaye magacooda dhegeyso. Waa caanaha maamalag. Xafaayadda News Living waxaa idiin keenay Shaafici Pharmaceutical Company. Sidoo kale waxaa idiin keenay webkii carruurta oo tayadiisu ay tahay mid aad u heersareysa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiir Shaafici Pharmaceutical Company ambaba telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, imikana warkii oo faahfaahsan aan ku bilowno qodobka ugu horreeya. Madaxweynaha dawladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Dani oo safar shaqo u jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siine. Madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdulaahi Dani oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya ku joogay hawlo shaqo maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxa uu guryahooda ku booqday qaar ka mid ah mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xilal kala duwan soo qabtay, kuwaas oo qaar ka mid ah ay ku xanuunsanayaan magaalada Nairobi. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Dani ayaa ugu horreyntii waxa gurigiisa uu ku booqday madaxweynihii hore ee dawladda Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo uu ka xog wareystay caafimaadkiisa iyo weliba siyaasadda guud ee Soomaaliya halka ay marayso. Madaxweynaha ayaa booqashadiisa waxa uu sheegay inuu doonayo inuu kaga warhayo mas-uuliyiintii xilal hore uga soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya si uu xaaladooda uga warhayo. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi oo isaguna uga mahad celiyey booqashada uu madaxweynuhu ku tegay. Dhanka kalena madaxweynaha dawladda Puntland Siciid Cabdulaahi Dani waxa uu gurigiisa ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isaguna ku xanuunsanaya magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha dawladda Puntland oo wada dadaalada uu doonay inuu kaga warhayo dadka xilalka muhiimka ah ka soo qabtay Soomaaliya ee xilligan ku nool qurbaha gaar ahaan magaalada Nairobi caafimaadkooda ayaa waxa uu madaxweynuhu sidoo kale uu ka xog wareystay caafimaadka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo isaguna xanuuno la daala dhacay maalmihii uga dambeeyey balse hadda kasoo kabanaya. Waxa uu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax uu sheegay hadda inuu caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay, islamarkaasina uu uga mahadcelinayo madaxweynaha dawladda Puntland booqashadiisa uu ku soo booqday.
وكيلك الدولة بدلان ذلك كينيا محمد أحمد في جلدة أيها وح وكور ما يحيابي يقوم يمسنا شركة نيروبي مدحونها يقولي بوقشده وتجي مسؤولين تاسو مالية دعوينه هو خلقه ماي بس عالم كسفر ذلك الدوان سفر ذلك الدوان ولما دين وحكسوا جردوه يصير شرف له يكرامه وأنا صورت ما دين مركا أو شاسوان أكسب ودع الشينو دعوينه هو بوغلي مدحونها هو بدلان عن عبد حاشي guriisa oo si sharafeyn ugu tago ee social kestan soo kaftan shaaso wal abeen wuxuu kala booqday prime minister hore ee Soomaaliya Xasan Cabdi Faarax oo isagana guriisa ugu tagay la soo kaftan insha Allah soo cabay ee funtiin waa hormo oo siiyay dadkii koray oo dalka wax soo qortay ee marka arintaas si sharaf iyo karaamo leh soo gudbayduna Maxamed Shiine Puntland TV Nairobi madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha mudane Ahmed Cilmi Ismaan Crash ayaa amray hirgelinta iyo fulinta xeerka kufsiga iyadoo la tixraacayo go'aankii ka soo baxay shirkii golaha xukuumadda dawladda Puntland faafaynta warkan waxa ino si aan baqaadaya wariyahayaga Maxamed Saciid Qoslaaye xeerka kufsiga fulintiisa iyo maareyntiisa ayaa waxa hore loogu magacaabay wasiirada wasaaradda haweenka cadaalada caafimaadka taliyaha ciidanka booliska Puntland xeer ilaaliyaha guud ee dawladda Puntland taliyaha ciidanka dambi baarista gudoomiyaha gudiga xuquuqul aadamaha iyo gudiga sare ee garsoorka ee Puntland madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland oo tixraacaya qodobka 37aad ee lagu aasaasay gudiga gaarka ee fulinta iyo maareynta arrimaha la xiriira dambiyada kufsiga ayaa si waafaqsan sharciga waxaa gudigaasi lagu xoojiyay madaxtooyada dawladda Puntland wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ugu dambeyntii gudigan oo magacaabay madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha dawladda Puntland Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Crash ayaa waxa ay u xil saaran yihiin qodobada hoos ku qoran hubinta iyo dabagalka fulinta xukuumadda kufsiga maareynta iyo kuurgalida arrimaha ku saabsan kufsiga baarista iyo haddii ay jirto waxyaabo dhiirigelinaya ama cid ka dambaysa soo noqnoqoshada ficilka kufsiga ee dulku la socdo dib u eegista iyo ka talo bixinta awoodaha iyo hanaanka shaqo ee hay'adaha ku shaqada leh arrimaha kufsiga dadkan aan gaarsiino ayaalkan waxa inagu soo batay waxyaabaha inaan hore u lahaatay aan islaahay waa masiibo qaran bayna halkan annaga kufsi din wata waa wax u guba Soomaalida waxa jira haajana waa qorad minna waa ugu wixii cusub waa ugu aan la arki jirin min ma reer miyo meelaha iska waxaan jiray iska way la arki jirin laakiin waxaan qorshaysan waa wax inagu cusub waxaan u goosanay kama dawlad ahaan in waxaan gacan bare ku qabanno aad ula dagaalanno sidaad la socotaan ayaama halkan waxaanu shirar baanu la yeelanay maxkamadaha garsoorka puliiska wasaaradda amniga cadaalada haweenka haddii aanu ku rooyay wiilkan hadda aynu ina soo dhaafay iyo kan bilowgiisaba intaa shirarka baanu ku jiray waan la socotaano waxaanu la shaqeyn hay-adaha garsoorka iyo amniga CID-da puliiska sida laala cidda ku shaqaday arrinkaasaan ka wada hadlinay guddi aan u saaray heer qarana oo runtii dabagasho ogaata oo maxay tahay waxaan motifka meesha waxa ku jira dabagala at the same time noqda maxay tahay sida meesha marba xaalku marayo haddii puliiska CID-da tahay baaritaanka haday tahay hadday tahay maxay tahay maxkamadaha guddidaasi haddii ay tahay sida wax loo qaban karo hadday tahay wuxuu meeshay ka imanayaan soo ogaada baanu u saaray oo heer wasiiro iyo dambi baar CID-da Maxamed Saciid Qoslaaye Puntland TV Garoowe madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland mudane Ahmed Cilmi Ismaan Crash ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay safiirka dalka Yemen u fadhiya Soomaaliya faahfaahinta warkaan waxa ino haya wariyahayaga Maxamed Bilegeele
وفتيغان بلاران او هجاميني سفير كدولد يمن وفاديا سوماليا هوسو غرايا عاسمة دا بنتلان هاي غراوه او اي كميدي هين وزيركو حيان كهاريما ها قدها دل كاسي حمنا كالي وحا قصرغا مدحتويا دا هاي مغالا دا غراوه كو قابلي مدحوينة كو حيان كدولد بنتلان احنا كسيمها مدحوينها احمد علم عثمان او ايوهليان وزيرا كترسان حكومة دا يمسولين كالي kulan muddo qaatay oo ay wadayashan labada dhinac ay ugu wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin xoojinta iskaashiga labada dawladood iyadoo goftiga dawladda Yemen ay ugu mahadceliyeen shacabka iyo dawladda Puntland sida wanaagsan oo ay u soo dhaweeyeen shacabka Yemeniyiinta ah ee ka soo qararay colaadaha ka jira dalka Yemen markii kulanka uu soo dhamaaday waxa saxaafada si wada jir ah ula hadlay madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland ahna ku simaha madaxweynaha mudane Ahmed Cilmi Cismaan iyo safiirka dawladda Yemen oo qaabilsan Soomaaliya Faadil Cali Ahmed oo ka warbixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen Bismillaahirrahmaanirrahiim sida aad arkaan waxa halkan loogu yimi wakhti ka socda dawladda Yemen uu hoggaaminayo safiirka Soomaaliya oo fadhiya dawladda Yemen iyo wafdi kale oo ay ku jiraan wasaaraha iyo saraakiisha iyo mas'uuliyiin kale waxay u yimaadeen wuxuu ahaa ma aha markii ugu horeysay ay yimaadaan sida la socotaan waxa halka ka jooga dad Yemeniyiin oo qaxooti ah oo muddo joogay oo si fiican u soo dhaweynay waxa kale oo jira cilaaqaad inaga dhexeeya inaga iyo Yemen Soomaaliya iyo Yemen khaasatan Reer Puntland iyo Yemeniinta inaga isku dhow oo isku caadooyin iyo isku dhaqan ah inaga oo maxay tahay isku bay mushteri isku dhow leh marka waxay u socdeen arrimaha xiriirka inay sii wanaajiyaan gudahan Soomaaliya gaar ahaan Puntland waanu halkan waanu wada hadalay si fiican baanu isla fahannay wixii aanu ka wada hadalay wixii dhimanna waxay oo technicality-na waxay wasaaradda ku shaqale ayay haddii aan yar iskaarki doonaan dhammaystiran doonaan marka intaas ayaa socodkoodu ahaa aad baan u soo dhaweynay aadna waa ugu faraxsanahay inaanu xiriirka igu bato aanu isu weydaarsano wufuud iyo cilaaqaadka oo maxay tahay awalna noo hagsanaa kana sii marba marka dambaysana ka sii wanaagsanaada intaasaanu shirkaya jiraad intaas oo ahaa waa fi hadi ziyaara ana wazumalaai min wasaarati daakhiliya naaqashna بعض القضايا ذات الاهتمام المشترك وحانو بنتلان اني مسيدي انو سيحوجين لهاي نسكاشيكا كالحايا بنتلان اي يمن بوقشادان وحاي قوه الي صاحي بضاي او كسعدة وزارة داريمها قداها وحان مدحوينيني كما هاد علينينا سيدا دو سودو ويسان شعب كيغا اي سيدا مقالي ويو تاقر سنتين دولة دا يمن اي ادون كا قون سيهايين waxaan si joogto ah uga wada shaqeyn doonaa si xoojinta xiriirkeena soo jireenka ee u dhaxaya labada shacab ee walaalaha shukran jazeelan li kulli al ikhwan mas'uuli li qabalnaahum wa sa'eedin bi hadhihi al ziyara wa insha Allah an naltaqi fi ziyarat ukhra shukran mahamed bilagelle warbaahinta dawladda garoowe wasaaradda kaluumeysiga iyo khayraadka badda dawladda Puntland ayaa shaacisay in 29ka bishaan uu garow ka furmi doono shirweynaha kaluumeysatada Soomaaliyeed faahfaahinta warkaan waxa ino haya wariyahayaga Shiina Cabdi Axmed shir jiraad uu qabtay wasiirka kaluumeysiga iyo khayraadka badda Puntland Faarax Maxamuud Awash ayuu uga hadlay garow 29ka bishaan ay ku gudo jirno shir ka furmi doona wax soo saarka khayraadka suuq loogu heli lahaa shirka ayaa waxa ka soo qayb gali doona wasaaradda kaluumeysiga Soomaaliya dawladda xubnaha ka Soomaaliya iyo dad lagu martiqaadi doona ay ka mid yihiin hay'ado iyo kaluumeysato sida shirka jiraaid uu wasiirku ku sheegay madashaas waxa looga faa'iideysan doonaa loogana wada hadli doonaa sidii loo horumarin lahaa kaluumeysiga Soomaaliyeed wado road map-na loogu jeexi lahaa oo aad u guuleysata
سيدي لو سمين لها ورشادو سيدي سوق عالمي اللوغو هلي لها كلونك سوماليات وحا لغاوضا حاجون دونا إن شاء الله عقبادا حجراء استكالو ميساتا دا سوماليات باهيا دودا إيا سيدي سيوذا جرعة وحا لوغو لغبان لها وحا كسو غيب غاليا هي أدو عالمية وبيش عالم كاوضا مدعة إيا وكيلا ودامو سيدا دولة تاليانيغا وكيل كالنوروي ميدوغا يوروب هي أدب بدنو يوين كوا انترناشنال دونورس بدنو صوماليا دانيو وحسية ومدالا دوين مدشان ومركي لباد ولغو غبتو بودلان وطاسو انو نسيبو يالاني وحا إماندونا وسيركا كالوميسيغا دولة فدرالكا آنا حلدبان كاترسن دولة فدرالكا صوماليا مدانا بدان waxa imaan doona wasiirada kaloomaysiga ee maamul goboleedyada sida maamul goboleedka Galmudug Jubaland Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo shirkan nagala soo qayb gali doona wasaaradda kaloomaysiga iyo qeyraadka badda iyo Secure Fisheries oo si wada jir ah u daadahaynaya una marti gelinaya madashan waxaan rajaynaynaa inay si guul leh noogu soo dhamaato waxaan nagala shaqeynaya qubara caalami ah oo sida loo agaasimo madalaha noocaan oo kale dadkii loo kala qaybiyo xog fiican uga soo baxdo ku takhasusay baanala nagala shaqeyn doono nala agaasimi doona tani waxay qayb ka tahay dadaalada ballaaran ee wasaaradda kaloomaysigu ku howlan tahay kuwaasoo aan wadnay qaarkood muddadii 2 bilood ahayd oo aan xilkan haynay waxaan kaga dhawaaqi doonaa insha Allah gabagabada shirkaas waxyaalo badan oo ka farxiya dhamaan kaloomaysatada Soomaaliyeed shirka wuxuu ka dhacayaa Garoowe 29-ka iyo 30-ka waxa loogu talagalay inay ka soo qayb galaan 250 qof oo kaloomaysatada Soomaaliyeed ah casumaad kaliyana weeye cid la casumay kaliya oo invitation heshay kaliya ka soo qayb galeysa iyo ajnabi aad u badan dawladda Puntland oo hoggaaminayo madaxweynaheeda mudane Saciid Cabdullaahi Dani aad bay ugu faraxsan yihiin inay marti galiyaan shirka madaxweynuhu aad buu ugu howlan yahay kobcinta dhaqaalaha sugidda amniga iyo sidii ummadan loo daryeeli lahaa dhanka kale wasiirka xogeenka kaloomaysiga kheyraadka badda Puntland mudane Cabdixaaliq Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay horumarka wasaaradu ay gaartay waxaana sheegay inay sameyn doonaan dib u habayn iskaashatooyinka kaloomaysiga deegaanada Puntland ee wasaaradda kaloomaysiga Puntland dowladda cusub ee Sid Cabdullaahi oo madaxweynaha ka yahay 2 bilood shaqeynaysay waxaan ku talaabsanay waxyaabo badan oo horumar iyo wax ku ool ah anagoo ka duuleyna siyaasadii dowladan ay ku soo ku caanbaxday oo ahaa tayeen iyo tiigsi waxaan doonaynaa hadduu Allaah imid waxyaabahan qabanayno kamid ah ama aan dib u habayno iskaashatooyinka kaloomaysiga dhowaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan boosaaso ka dhisi doono iskaashatooyinka kaloomaysiga sidoo kale degmada Eyl kadibna dhammaan degmooyinka iyo gobolada Puntland waxaan ka dhisi doonaa meelaha xeebaha ah iskaashatooyinka kaloomaysiga waxaan rajaynaynaa insha Allah iskaashatooyinkaasi inay soo buuxiyaan shuruudihii loogu talagalay inay dadka kaloomaysata ah gaadiid badeed leh dadkaas hadhay noqon doonaan mashruuca hadii loo helo iyo ka dowlad ahaan waxaan u helo dad maamulan kara kuna shaqeysan kara wasiirka kaloomaysiga dowladda Puntland ayaa shirkiisa jaraa'id uu noqonayaa kii labaad muddo 24 saac waxaana shirarkan uga hadlayaa cabashooyinka kaloomaysatada ee deegaanada Puntland ee ku aadan maraakiib iyo doomo xeebaha u soo dhawaanaya taasoo wasaaradda kaloomaysiga ee kheyraadka badda Puntland cabashooyinka ay ka hadashay iyo shirka dhawaan ka furmi doona dhamaadka bishan aynu ku guda jirnay magaalada tan Garoowe. Shiina Cabdi Axmed, Puntland TV, Garoowe. Wasiirka wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland iyo xubno ka tirsan wasaaradda ayaa u tacsiyadeeyay geeridu ku timaala oo naxariiste Ilyas Cabdi Nuur oo ka mid ahaa bahda ciyaaraha gobolka Mudug. Faahfaahinta warkan waxa inoo sii anbaqaadaya wariyahayaga Maxamed Bilegeele. Allaha u naxariiste Ilyas Cabdi Nuur oo ahaa xubin firfircoon oo ka tirsan bahda ciyaaraha iyo dhalinyarada ee gobolka Mudug oo ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay magaalada Boosaaso waxaa ka tacsiyay wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland agaasimaha guud iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda
مرحوم که هومر سه نقطه گودومیه ها دلیل رده هی خیاره ها اگبل کمدوب و ها کله هالوگو حسوس دارن سنت که لب دیکونی آفری توان کی او سه ماه ملیکوب کی تدباد خیاره ها گبل دا بنتلن یه دو حلگانو ها گودومیه که حدا کم صدای کدیسن مقاله دگل کعیو وزیر کشقه دا شقاله ها دلیل رده هی خیاره ها دلود دا بنتلن چه معفاره موسه يا أقاسي ما حقودي وزارة دا أحمد عبدالله تيغانا أيا قدهان أمد الصوماليات غارحان قرابة دي يهلا دي وكبحي تعسي ودري إياقو الله وقبري إني ساقنا چنا دي سيفر دوسه وكورابيو هل كان تعسي وقدري يا غيري دي نحن تلاهي دي كتمي حليقي وينا إلياس عبد النور وكو غيريو دي مقالة دا بوساسو وحان لين هاي سمري إيمان إلهي هاي نغسييو قويسكي سي هلدي يو انتي اصحابتي وبكتقيبا ان شاء الله الهي انتا ساقر جينينا الياس وحوها شخص عادو في عام صاحب دوبا نوهين الهام مددي عن وزارة جوغينا تيمهان بانوود شقيني لي قودهان شغالها وزارة دنينا يقانين او آد اي سقو روبيهين بوها حنال كان وقت تعسيدين يا الياس عبد النور او محيطي شالا يكو جيريو دي شيل بابور او magalada boosaaso sida ogaysimaha guud sheegay Ilyas wuxuu ahaa nin qiimo weyn ugu fadhiya maxayto sportiska kaani weyn kaga jiray runtii horumarinta maxayto wasaaradda xagga ciyaaraha iyo xagga dhalinyarada runtii door weyn ka soo qaatay magac weyn ku lahaa Ilyas waxaan doonayaa inaan uga tacsiyeeyo marka hore أهل كيسية قرابة دي سي ينتو كتغي عن كالوغة تعسيدين إياه إنوها شخص كبحي وزارة الشغالية شغالها لانيارة سبورتيغا كارهان بهذا سبورتس كير لانيارة دا ورنتي ومهموها هورماركو دانا كالوين وكتري يقودهان هورماركو وزارة دا محمد بلقيلة أربعين تطولد دا كروي تابر كانوا أي كفاءة يسنا يا المسؤولين كسعودة دجموين كا وكسعودة مشروع هرمورين تدجموين كبونتلان JBLG أي فرتان كيس وح كسر قيب جل المسؤولين توجس الرئيسة وزارة الرماها جدها مسؤولين كسعودة هيذا عالم جاي بونتلان كتاجر مشروعا هنتي عادي عاد بان وقف رح سنة هاي مانت هلكان إن لجوسو بندقو مشاريع دي local development fund مشاريع الدقمين كوا يفرون يان أو أي صور لما تقيمين تو دي السوق يميجي إن قاب كا لو بلعب يو ما أنت هالكان لوجو صوبندقو معمول معمولة الدقمين JBLG يوزارة دا أجسمها جودة وزارة داريمها جودة فدرال كي الديمقراطيين تا دولة بونتلان محمد علي نور جوبا أي فهي وجهة كتابر كان لقال إياهي وجهة ما أنت أنا سؤول ما أني وحيت هاي إن هل كان لقى برتو هب كي سيستم كله ربه إن لقوا معموله العقد هرمرين تدقمون ك لقوا تلاقي لي إن مشاريع اللي لقوا فلوي تدقمون ك نقالها سو لما لو ألوكيت جريء سجال كدقمو نقالها سوي دولة لغوص أو شوي أما لغوص أو شو بهاي وقيبة كم ده أي وكيله تهاي وزارة المالية ده إن وزارة هولها قلنا عيديارين إيشو إن مشاريع ده لسان كده يبيه كيو زي ده يو وحي شقاء أو أي كسب بورت جرينا يان دقموينك وحا فرصة وين إنو إني يقونا كفا إذيستان حابكة ترتنسين تا دقموينك أو لوغو تلقالي إن أي كوكالا قاعتان إسكور إسكور كاسو نغونا يو إدي معناها هفنان إي نظام سيستم واناكسن لاتي ما دو إي هلي دونتو نغالا حوق بدن عدي هرتنا أي هلا يسوع وح أي متهستي يدنا وفرصة وزير كعجين كوزارة داريمها جودها فدرال كيد مقرادين تدولة بونتلان عبد الولي مير حرسي
oo si rasmi ah qoonkororsigaasi u furay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay mashruucani degmooyinka hadda ka faa'iideysta. Waxaa farxad weyn ii ah oo aan la soo koobi karin inaan kala soo qaybgalo shirkan qiimaha badan ee gelaya lacag dhan 2.2 million waa lacag aad u fara badan uu gelayo oo dalkeena gelayo arrinkaas oo aad ugu baahan in ahamiyad weyn la siiyo isla xisaabtankiisa xisaab celintiisa dib u eegintiisa isla waxyaalaha uu soo koobayo dhamaantid aad bay qiimo weyn inoo ku leedahay waxaan u maleynayaa hantidan inaynu beerahayna ka soo falan laakiin ay dalal kale ayno ku tala galeen marka wuxuu u baahan yahay arrimaha noocaas ah waxay u baahan tahay in la ilaashado waxaan ugu boorinayaa jaaniska inay idinku hesheen laakiin ay konton degmo ama konton iyo koow degmo ay Puntland ka kooban tahay ayna helin waxaan leeyahay tartanka wax lagu kala helayo oo lagu kala guuleysanayo nin walowba waxa weeye sida degmadaad iyo dadkii aad u mataleysid uga horumari lahayd degmada kale waa inaad ka shaqeysaa maxamed saciid qoslaaye Puntland TV garowe xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin magaalada Garoowe ee caasimadda dawladda Puntland ayaa tababar soconayay muddo bil ah lagu soo xiray saraakiilka kala socday dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka ah faahfaahinta warkan waxa ino sii anbaqaadaya wariyahayaga maxamed saciid qoslaaye saraakiisha ka faa'iideysanaysa aqoon koronsigaasi ayaa tiradooda ahayd 26 sarkaal oo la barayay habka ugu wanaagsan ee loo maamulo baxabiista iyo sida looga hortago xagjireynta maxabiista ku xiran jeelasha Soomaaliya. General Cabdullaahi Maxamed Mire, hoggaanka tababarada ciidanka asluubta ee Puntland, ayaa sheegay in badi saraakiishii halkan timi ay si wanaagsan uga faa'iideysteen aqoon kororsiga. Waa ciidan ka tirsan ciidanka asluubta dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka. Tababarkan waxaa loo furay 10 bisha Abriil 2019. Waxaana maanta loo soo guraaday ama u dhammaanayay waxa weeye xiritaankii shalay imtixaankii baa laga qaaday. Imtixaankii bay galeen waxayna keeneen buundooyin kala gedisan qaar waa dhaceen sidii macallimiintu noo soo gudbiyeen qaarna waxa weeye waa ku guuleysteen qaarna si fiican bay u guuleysteen saraakiishan waxay baranayeen maamulka iyo maaraynta iyo xirfadaha xabsiyada mid ka mid a macallimiintii tababarkan bixinayay oo ka socday hay-adda UNODC ayaa saraakiisha kula dardaarmay in casharadii ay halkan ka barteen ay uga faa'iideeyaan goobihii ay ka yimaadeen Another course of senior management training is over and we as mentors are both proud and hopeful waxaa dhamaatay koorso kale oo ahayd tababarkii la siinayay saraakiisha sarsare aad baanan maqsuud uga nahay Hopeful that we have given you the necessary tools to be able to perform your duties to the best of your ability. Waxaan rajaynayaa inaan uni siinay agab wanaagsan oo waxbarasho ah si waxa weeyaan aad shaqadeena ugu gudataan si hagaagsan oo wanaagsan. Tan iyo ku-xigeenka ciidanka asluubta ee Puntland General Cabdullaahi Cismaan Liibaan oo si rasmi ah u soo xiray tababarkaasi ayaa sheegay in difaacadani ay noqotay tii ugu fiicnayd ee soo marta xaruntan tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee Garoowe innagu horta waxaynu nahay asluubtuna waxa weeyaan waa barbaariye waa dhaqan celiye waa ilaaliye macnaha waxa weeyaan waxyaalo badan baynu kaga duwanahay ciidamada qalabka sidaa ee kale oo dad bini aadan ah oo dembiyo kala duwan galay oo haddii alla ku yidmaayo muxuu ahaayay laynoo dhiibay
waynu amaano u hayna baa waxa la naga rabaa inaynu dadka dhaqan celinno toosino qofkii isaga oo maskaxdiisu saafi tahay oo wixii xumaa ka suulay u buru bulshada la noolaado aad baan idinku hambalyeynayaa waxbarashada intii ay halka ka socotay kulli wax cabasha wax waxbarashada diiday iyo wax dishibilun xuma sameeyay oo muxuu ahaayay dee intii tababarku socday ama kulliyadda ha noqoto ama macallimiinta ha noqoto ay soo gaadhay horta ma jiraan saaka in baan maalin yara tuhunsanaado isagiina waa hagaagay baa layo ragga baramaasaybu ku jiraa runtii aad baan idinku hambalyeynayaa arrinta ayadaa waayo waxaa tihiin dafcad meesha ka baxda dafcaddii ugu wanaagsanayd wanaagga aad la timaadeen waxaan rabaa goobtiina shaqada inaad kula noqotaan wixii aad baratay inaad gudbisaan ku dhabar adeegtaan aqoon kororsigan ayaa looga ogol lahaa sidii loo dardargelin lahaa shaqooyinka ciidanka asluubta soomaaliyeed waxaana qabsoomidiisa gacan ka geysatay hay-adda UNODC maxamed saciid qoslaaye puntland tv garoowe xubnaha aqalka golaha shacabka dowladda federaalka soomaaliya ayaa kulan ku yeeshay magaalada muqdisho waxayna warbixino ka dhageysteen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha faahfaahinta warkan waxaa magaalada muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga miiska sheekh muumin kulanka baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya oo lagu qabtay magaalada muqdisho kulankan oo ay soo xaadireen xildhibaanada dowladda federaalka soomaaliya sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka socda guddiga joogtada ee baarlamaanka puntland hanashir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya cabdiweli ibraahim muude kaasi oo diradda lagu saarayay ka dhageysiga warbixinta guddiga madax bannaan ee xuduudaha federaalka iyo xubno kaloo ka tirsan xildhibaanada kuwaasi oo matalayay isbahaysiga baarlamaanka afrika iyadoona xildhibaanada guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha weydiiyeen dibadbaxyo maalmihii u dambeeyey ka dhacay degmada beled xaabo kaasi oo ku aadan cabashada xuduudda soomaaliya in ay derbi ka dhisanayso dalkaasi kenya oo dib way ka taagan yahay taasoo sababta shacabka inay gadoodaan kenyan ay dib u bilaawday inay kastaa xuduudda ay sheeganaysa inay ku leedahay meesha guddiga xuduudaha waxaa kaga aadan arrintaa kasoo cusboonaatay oo shacabka reebadaha way ku durman yihiin oo lagu dilaayo oo lagu dhibaateynayo gudaha lagu goodaayo ilaa haddeena wax ka ahan warbixinta ay bixiyeen ilaa haddee kuma jirin arrintaas kasoo cusboonaatay badexaawa xuduudka markay halkaa ka gasho ujeedadu dalad xaawo marada afar boqol iyo lixdan iyo laba kilomitr oo jubbaland ka tirsan ayaa haddii khadka dd wan ee meesha calaamadu taalo ee dhinacay tiiga ujeedo dhinacayeedo dhinacayeeda u taalo ee shan kilomitr dalad xaawo jeeda halka haddii laga bilaabo afar boqol iyo lixdan iyo laba kilomitr oo dalkeeniya ayaa gudaha gelaya badda meesha ay aaaee gudaha gelaysa halkaasay maa
مسكي موم الشيخ علي راضية اتفيق بنتلان مقالة مقدشو magalada boosaase ee xarunta gobolka bari waxaa lagu qabtay kulan dadweyne oo su'aalo lagu weydiinayay maamulka degmada iyo shaqaalaha dawladda hoose kaasoo la xiriiray waxyaabaha uu qabsomay faahfaahinta warkaan waxa magalada boosaase nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Bulshaawi kulankan oo ka qabsomay xarunta dawladda hoose ee degmada boosaase isla markaana ay soo qaban qaabisay hay'adna fulintiisana ay lahayn hay'ada kaalo ee dawladda hoose ee degmada boosaase ayaa hamid qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Boosaaso ay su'aalo ku weydiinayeen mas'uulinta dawladda hoose ee degmada Nuur Shirac Ismaan oo ku hadlay afka hay'adaha NAD iyo kaalo ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay ujeedada kulankan in caawo bisha Abril 23, 2019 ama 2019 halka kan ay ku kulmaan dadweynaha reer Boosaaso iyo mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Boosaaso. Ujeeddada kulanka laga leeyahay waxa weeye in la dhiirigeliyo in dadweynaha iyo dawladda hoose mas'uuliyiintoodu ay yeeshaan wada shaqayn id kastana waajibaadka iyo mas'uuliyadda saarna sida ay tahay uga soo dhalaalaan. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay kulanka ayaa su'aalo weydiiyay mas'uuliyiinta dawladda hoose ee degmada Boosaaso. Jidka magaalada Boosaaso gaar ahaan meesha la yiraahdo jidka qabuuraha ilaa hadda waqti meedku waa damqada maxaa ilaa hadda talaabooyin ama mashruucii wadadii halka la marinayay maxaa idinka qorshe ah dhalin yar baan ka qabaa xagga nadaafada oo ah suuqa magaalada Boosaaso oo hilibka oo ah meesha dadweynaha ugu badan ee magaalada Boosaaso ay ka qaataan hilibka iniya ma jiraan qorshayaal suuqaas u jeedisay maxaa idinka qorsheysan gaadiidkan BL leeyda ama tagaasi leeyda ee wadada ku rikaabsanaya gudoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam iyo gaasimiyasha dawladda hoose ayaa ka jawaabay dhammaan su'aalihii la weydiiyay wadada qabuuraha waxaa nooga qorsheysan in wada carruur laga dhigo maadaama ay tahay wada aad loo isticmaalo waxaan rajaynaynaa bacda rabadan wadada in nala ka dhowro hadii waxaanu sameynay kampani magaalada ka qaada qashinka oo guri guri uga qaada meherad meherad uga qaada hadii taas aynu dhammaanteen ka wada hawlgalo oo shirkada la shaqeyno waxa yaraanaya in qashin xeebta la geeyo waxa la naga dhaxli doonaa Boosaaso oo leh xarumo dabdamis iyo gaadiid dabdamis waxa la naga dhaxli doonaa Boosaaso oo waxa leedahay shaqaale tababaran u tababaran shaqadooda u carbisan waxa la naga dhaxli doonaa tirada shaqaalaha oo yar si shaqada loo diriyo la yaqaana waxa la naga dhaxli doonaa xafiisyo qurux badan oo lagu shaqeeyo taasna waa tan sababtay in mar walba fadhi gudirada gacayti iyo filish ka dhacaya lagu hamiyo in degmada gudoomiye laga noqdo waa golihii deegaanka degmada Boosaaso ee ugu horeeyay bulshada soo horfadhiista su'aalana laga weydiiyo isla xisaabtanka iyo miisaaniyadda dawladda hoose Cabdiraxmaan Bulshaawi Puntland TV Boosaaso Hay'adda Faawo Soom ayaa degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal tababar ugu soo gabagabeysay dhalinyaro iskaashata oo horey maalgelin ay ugu sameysay goob ganacsi. Faahfaahinta warkan waxaa degmadaasi nooga soo diray wariyahayaga Jacfar Macalin Maxamed. Waxaa jawi qurux badan ku soo dhamaaday tababarkan muddo 2 maalmood ah ay hay'adda Faawo Soom uga waday degmada Dangorayo dhalinyarada dhameeyay dugsiyada sare ee degmada kuwaas oo horey ay hay'addu ugu maalgelisay xarumo ganacsi. Waxayna hadda yihiin iskaashato wadaaga goobo ganacsi sidoo kale waxay dhalinyaradani ay horay u qaateen tababaro ku saabsan horumarinta ganacsiga Kausar Cabdullaahi Xirsi iyo Axmed Cabdullaahi Maxamuud oo ka mid ahaa iskaashatooyinkii tababarka loo qabtay ayaa sheegay sida ay u bilaabeen iyagoo iskaashato ah ganacsigooda waxaana xubin ka mid ah hoodan business cooperative faham-fahamaya afka hoodan business maahi gudoomiyaha hooda laakiin waxaan xubin ka tirsan marka koowaad waxaan isku raacnay iskaashato ka kooban 8 qof waxaan degsanay qorshe ganacsi oo aan ku maareynay sidii aan markaas ganacsigaan u bilaabi lahayn waxaan ka shirnay isku naafgarana magaca meheradeena ganacsi waxaan qiimeynay kharashaadka nagu baxaya una gudbinay Faawo Soom hay'ad maalgelinta la siinaysay waxaan doonay oo helnay goobtii aan ganacsigan ka fulin lahayn
waxaan sameynay maamul iyo xubno ganacsi iyo kala dambeyn waxaan sameynay sharciyo aan ku shaqaynayno waxaan ka helnay faawo soom kharashaadkii aan u gudbinay oo aan ku bilownay ganacsigeena intaa kadib waxaan si habsami leh u bilownay ganacsigeena kuna guuleysanay waxaan sameynay abil walba talo wadaag iyo xisaab xir taas faawo soom waxaan ka socdaa clever business stationery oo cooperative ka diwaan gashan degmada Dongorayo oo ay maalgelisay faawo soom أولاً واحد دورني استشاري شو بندورني وأول مقالة أرسل هين كدي واحد مرهين نم أو استشاري واحد دورنا مقع استشاري واحد وبحنا كلافر بين استشاري مقالة لو كتيرة واحد وصل مستنا استام شابط أو ق إلا ما قفكو حقتها أما هذا أنا وحبها إنه أما هذا العكس صحيح أنا مبنى جدا تجنه استام النجارة كلافر بين هذا هاي واحد صل مستنا بروفايل أو كدي وانكشان بنتلان email ba oo hadir hadaad khadka ma jirta gashaan ka helisan waxaan kala sameeyay shaqada dowladda hoose iyo inaan degmada ka jirnaano aqoonsan maamulka degmada munaasabada xiritaanka toobarkan waxa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka degmada Dangorayo gudoonka wasaaradda waxbarashada degmada iyo marti sharaf kale Xaliima Jacfar oo kamid ah shaqaalaha faawo Soomaaliya farxad ku tilmaamtay in la arko intaas oo dhalinyaro ah oo maanta iskaashato ku shaqeysanaya oo noloshoodana horumarinaya waxa faa'iido ah maanta intaas oo arday ah oo tababar hore soo qaadatay oo markii hore san tababar la toosay baray markii dambeytana iskaashato lagu meeleeyay oo maanta iskaashato ku shaqeysanaysa oo ganacsanaysa oo dhalinyaro ah oo la rabo in mustaqbalka noqoto dadka ganacsiga Puntland hoggaaminaya taas la idinka jeedaa idinku haa arkinina inaad moodaysaa inaad dangor joogaysaa ganacsigu waxa la rabaa inuu koro inuu ballaarto Yurub Xirsiigaal oo ka socotay hay'adda Faawo Soom ayaa dhalinyaradan kula dardaarantay inay casharrada iyo cilmiga ay halkan ka faa'iideen ay ku dhaqmaan si ay u horumariyaan ganacsigooda Alxamdulillaah halkan waxa maanta aan ugu dhamaanaya labada training sharciye maanta noo qabsoomay kaasoo loo qabanayay dhalinyaradii iskaashatooyinka loo asaasay ee degmada Dangorayo iyo waliba mas'uuliyiin kale oo aan wada shaqayn leenahay marka waxay ila tahay waxay aad ka faa'iideen laakiin waxaan idinku mahadcelinayaa sida wanaagsan aad uga faa'iideysateen Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka ayaa iyaguna dhankooda u mahadceliyay hay'adda Faawo Soom waxa ayna farxad ka muujiyeen inay maanta qayb ka ahaadaan xafladan weyn aad baan ugu faraxsanahay tababarkan ilaa shalay idin socday inuu si guul leh oo hagaagsan oo maasha Allah ku soo dhamaado alladii rigeliyo oo wixii la isu daro lillaahi ha loo qabto noqda dadka dhirigeliya oo imaanaya ha noqonina kuwa niyad jabiya inaynu soo dhaweyno oo taabo gelino oo howlaha noocaas oo kale ah aynu xil iska wada saarno kulligeen haddii la haydmo oo aynu iskuyeshanno oo dadaal aynu samayno imaanayna kulligeen waa gaaraynaa dhalinyaradan ay maanta hay'adda Faawo Soom u qabanayso tababarka ayaa waxay ka mid yihiin 100 dhalinyaro ah oo ka faa'iideystay mashruuca Sifsam oo ah mashruuca hay'adda Faawo Soom oo kaashanaysa diakooniya ka filiso degmooyinka Dangorayo, Waaciye iyo Baran ugu dambeyn waxa mas'uuliyiinta hay'adda Faawo Soom ay booqdeen goobo ganacsi oo kala duwan oo iskaashatada tababarka loo qabtay ay ku leeyihiin degmada Dangorayo iyagoo siiyay talooyin ay kor ugu qaadi karaan ganacsigooda iyo wada jirkoodaba Jacfar Macalin Maxamed warbaahinta dawladda Puntland Dangorayo guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeerayaa warkii dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dawladda Puntland oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Garoowe balse intana gabagabeynay da xasuusiyo qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa Madaxweynaha dawladda Puntland oo safar shaqo u jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi Madaxweynaha ku xigeenka dawladda Puntland oo garowga kulan kula qaatay safiirka dalka Yemen u fadhiya Soomaaliya Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Khiraadka Badda dawladda Puntland oo shaacisay 29 bishan uu garowga ka furmayo shirweynaha kalluumeysatada Soomaaliyeed Golaha shacabka dawladda federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo warbixino ka dhageystay gudiga madaxa banaan ee xuduudaha
anigoo soo iskaaytay ayaa warkeed la socodsiinaya dhinaca farsamada waa Faisal Muusal Colaad inta warka war lamid aan ku kulmi doono nabaadiino.